marka dhalinyartu waxay u tahay maalin guubaabo u ah kicinayso mar walbana u ah inay ku daydaan inay ka sii wanaagsanaadaan ururka SYL wuxuu ku duwan yahay dhalinyaradii hore waxay ahaayeen dhalinyaro ku weyn tahay mudannimada iyo jacaylka waddanka ay ku qabaan dhalinyaradu waa awood xoogeed iyo mid hal abuur kaas oo lafdhabar u ah bulsho kasta iyo horumarada loo baahan yahay in lagu tallaabsado dunidana waxa ay ku leeyihiin kaalin weyn oo muuqata 15 May oo ku asteysan maalintii la aasaasay urur dhalinyareedka SYL ayaa waxaa si weyn looga xusaa geyiga Soomaalida gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho maalintan ayaa muhiimad gooni ah u leh dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda waxbartay iyagoo kaga tusaale qaata sidii ay qayb lixaad looga noqon lahaayeen dhinac kasta oo horumarka dalka ah kagana wada xaajoon lahaayeen sidii sare loogu qaadi lahaa ururkii dhalinyarada SYL oo dhidibada loo taagay 15 May sanadkii 1943 ayaa xilligaa ka koobnaa 13 xubnood oo dhalinyaro waxa ayna u midoobeen iskuna dhaarsadeen inay heryada gumeystaha ka dulqaadaan dadkoodii dalkoodiina ka xoreeyaan talooyinka shisheeye hadda rajadoodii oo guuleysatay aawadeed ayaan dhammaanteen ku naaloonaynaa xorriyad iyo ku dhalashada dal gumeysi ka xor ah tan iyo maalintii la aasaasay ururkii SYL waxaa laga joogaa taariikh ahaan 80 sano iyadoona weli la weynayo maalintan u gaarka ah dhalinyarada Soomaaliyeed xuska maalintan ayaa ujeedadeedu tahay in la xasuusnaado dhalinyaradii 13-ka ahaa ee lagu aasaasay ururkii SYL sanadku markuu ahaa 1943-kii May qayb ka mid ah dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho oo Risaala TV mikrofoon kala dhex qaatay iyaanu ka wareysanay muhiimadda ay leedahay maalintan iyo farqiyada u dhaxeeya dhalinyaradii xilligaas jirtay iyo kumanaanka dhalinyaro ah ee wax bartay ee hadda jirta si fiican horta sida wada ogsoonahay bulshada Soomaaliyeed 75% ka mid ah waa dhalinyaro dabcan qofka markuu dhalinyaro waa la dhahay waa dabcan qofka markuu awoodo ugu badan uu leeyahay aqli ahaan iyo jismi ahaanba soo marka dhan walba ay ahaato ama dalka in dib loo dhiso iyo nabad dhiska laga qayb qaato in amniga laga qayb qaato waxaas oo dhan dhalinyarta awood ay u leedahay maxaa la dhahaa dhalinyartan markii la dhahayo waxa waaye waa tiirka macnaha bulsho walba ay ku tiirsan tahay maanta waxa horta u dabaal degaynaa bulshada Soomaaliyeed u dabaal degaysa sanad guurada 80-aad ururka SYL ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed maxaa la dhahaa soo dadkaas ayagoosan academic ahaynin sida la soo sheegay haddana u midoobeen waddanka inay xorriyad keenaan anaga maanta haddii aan macnaha anagoo wax walba heysano oo macnaha jiil horumarsan nahayne sidoo kale oo macnaha social media aan isticmaalno intaan ugu badan awareness aan sameynana aadeen ugu fududaan kartaa 15 May horta waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed ku leh maalin u ah maalin muhiim ah waa maalin kale oo u noqonaysa maalin dhiirigelineed dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelineysa waana maalintii la aasaasay ururka SYL 1943 waana sanad guuridii 80-aad marka dhalinyartu waxay u tahay maalin guubaabo u ah kicinayso mar walbana u ah inay ku daydaan inay ka sii wanaagsanaadaan dhalinyarada hore oo ahay kuwa inta badan baxtaa xagga waxbarashada kuwan dambe hadda maanta ay ka sii fiicanyihin maadaama dadka iyo kuwa hadda maanta la joogo haddaan dhalinyarada tahay dhalinyaro la nool waqtiga casriga ah in badanna wax og waa haddana inay noqdaan kuwo ah wax bedela wax bedelitaanka bedelayna ay noqdaan dhinac fiican kuwa wax u bedela oo waddankoodana maanta xaalad ku jiro xaalad hubinti la'aan oo sudhac weyn waddanka maadaama soo galay ay noqdaan kuwo isku day inay waddankooda dhinac fiican ay horumar gaarsiiyaan ururka SYL wuxuu ku duwan yahay dhalinyaradii hore waxay ahaayeen dhalinyaro ku weyn tahay mudannimada iyo jacaylka waddanka ay ku qabaan astaan waxa u ahaydna inay rabeen gumeystaha iyo cadow inay ka dulqaadaan Soomaaliya wayna ku guuleysteen ugu dambeyn dhalinyaradaas ma aheen dhalinyaro akademik ah halkuu maanta jooga ay yihiin dhalinyaro akademik ah casriga aan joogna waxaa la modern generation wax walba dunida horumarsana ku soo aadnin saasay tahay haddana dhiirinaanta dhalinyarada hore ku jirta dhalinyarada kuma jirto farqiga ulixaas waxay tahay dhalinyaradaas waxay rabeen waddankooda in cadowga gumeystaha xoolba ka saaraan halka maanta kuwa joogaan ay ku fikirayaan waddanka se uga tegi lahaayeen tahriib hooga tagaan ama siyaabo kale ku baxaan 15 May oo ku asteysan xuska 80 guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay ururkii dhalinyarada ee SYL ayaa laga xusayaa magaalooyinka kala duwan ee dalka si gaara magaalada caasimada ah ee Muqdisho nimcad timcade Risaala TV Muqdisho